Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara sahabat, dengan wajah salam yang akhir terima syaraf telah ikut haran tenaga abu ke teknologi. Mantap hari di wada, mantap hari di wada. Sirka mila sirah YouTube ka. Kefai dunia insya Allah. Sirka no hari ku sahab santai YouTube ka ku sahab santai. Wahai cerita dalam mukallaf. Aad badanaad jeclayn inaad qaybo ka mid ah dhegaysatid ama wada dhegaysatid. Dabeetana muuqaal ayaad daartay, dabeetana waxaad doonaysaa inaad dhaafisid qayb ka mid ah muuqaalka. Marka sidaad u dhaafin lahayd ama isu dhaafin lahayd adoon muuqaalka jiidin ee shaashada adoo laba jir saw taabanaya ayaan ku tusayaa. Insha allahu tacaala amraa kusoo dhawow muuqaalka dhammaystiran. Ugu horrenda waxaad soo furaysaa applicationka YouTube-ka ee tofuraysa. Applicationka YouTube wa marka soo furatid, marka saa ugu soo furmo applicationku waxaad tagaysaa halka logada ay tagaysaa, leednaha ka dooranaysaa qaybta ku qortay setting. Qaybta setting marka ku qortay ka tagtid, waxaa kasi tagaysaa qaybta ku qortay general. General marka aad ka daawatid waxaad tagaysaa sidan, marka soo tiraahdo waxaad tagaysaa qaybta ay ku qortay global tab to the ck tabanaysaa. Marka qaybahan ayaa kusoo baxaya ama 5, 10, 15 aad utirooyinkan aa kusoo baxaya. Marka waxaad dhaafi kartaa 5 sikin adoo marna dib u celinaya marna hor u dhaafinaya, mar 10 sikin ayaad dhaafin kartaa, mar 15 sikin ayaad dhaafisa, mar 20 sikin, mar 30 sikin, mar 60 sikin, 60 sikin, marba intaad doontid muuqaalka haduu muuqaalku dheeriyo 60 sikin aad dhaafin kartaa. Marba intuu dheeriyay intuu muuqaalku leegayaa dadku cajisa muuqaalka doonisa meel dhexda dhegaysatid ayaad marna dib u celin kartaa marna hor u celin kartaa. Marka halkan aad kasii dooran kartaa nooca inta dhaafisa. Markaan aad dir 5 sikin oo kale aan kasii dhigayaa, dabeetana markaan muuqaalka hor gidaar u celiyo ama dib u celiyo, haddir muuqaalkan oo kale aan daarayaa, muuqaalkan oo kale markaan daaro yaru sikin intuu ka daarmayo muuqaalka markuu sidan noogu daarmo, sidan markuu noogu daarmo halkaa dhinaciisaas haddaan doonaa dhaafna dhinaciisaas sidan laba jeer saa taabana laba jeer wabada 5 sikin ayaa dhaafaya. Tamar labaad ku celiyo sidoo kale 5 sikin oo kale dhaafaya. Haddaan dib u celiyo 5 sikin ayaa dib noqonaya, laba jeer ayaa saa u taabanaysaa. Marba marba intaad doontid ayaa dhaafaysaa. Insha allahu tacaala muuqaalku muuqaal xiiso badan. Waad ka faa'iidaysaa insha allahu tacaala. Haddaad sina ku cusubtahay fadlan subscribe saar, haddaad nala joogtay fadlan like saar muuqaalka.